digitalka xanaayay iyo samidigyo bede ay ku hamu qaban magaalooyinka arag mahuraan bay dhawiyo maankaxun. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda xafladdii loogu qabtay magaalada Baydhabo ee saddex sano guurada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda kala duwan ee xilligan uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha dib u dhaca soo noqnoqday ee doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aan kanba lahayn u sheegay in u gurmasho lahaanta dadka dhibaatooyinka abaareed iyo kuwa kaleba ay halakeeyeen ay sababta ugu weyn ee ilaa hadda hortaagan ay tahay in dadkii Soomaaliya ka caawin jiray arrimahan oo kale ay goosteen dhaqaalihii, isla markaana dib u dhaca doorashadu noqday sababta ugu weyn ee xilligan hor istaagsan in la helo dhaqaale lagu caawiyo dadkan. Waxa uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale baaq u diray hogaamiyaasha Puntland iyo Hirshabeelle oo uu ka dalbaday in sidoo ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada mudanayaasha golaha shacabka, taasoo uu tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay. Doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyayaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa, hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Sababtoo ah doorashada way raagtay, aad ayayna u daahday. Saad la socotiina markay wixii daahaan waa macno beelaan, midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Markastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa laigu yiri doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliya hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino, una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo fadlan ila qaada. Waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midigga qoorqoor, lafta gareen iyo madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno, una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen, berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanaya Allaa og, maanta waa inaan wax wanaajinaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leena. Geesta kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxayna si wadajira u sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqayn doonaan barbilowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana iyaga lafahaantoodu muujiyeen walaaca la xiriira dib u dhacyada soo noqnoqday oo ay tilmaameen in dalka uu geynayo meel aan wanaagsanayn. Arrimaha doorashooyinka waxaan ka codsan lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ama dadka saameynta ay ku leedahay ama si gaar ah Soomaaliya saameyn ku leedahay daneeyayaasha oo dhan, waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato, laysu sabro, wax walba meesha ugu dambeysa inaan loo isticmaalin. Doorashadu waa xanuun badan tahay, xanuun gaar ay leedahay. Xildhibaan qofkii waa xanuun bay ku haysaa, musharaxii siraada adigu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa. Reeraha qaarkood kursigoodale haddii si koox qayb u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa. Waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo ama lasoo wada bandhigo waxbaa nooga halaabaya. Haddana doorashadii kuma sii jirto iyadoo doorasho wada xanuun badan middaan dad badan kuma sii jirto. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday 2000 bilowday inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin maalin maalinta ka dambeysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha layska daaye, golayaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhadii cardo dadkan ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaas
أنا وأكيد جريء لكن مو هي خلطة إلا سحلوه بهي muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ayaa loo hadal hayay dib u dhacyo dhowr jeer oo kala duwan ku yimid waqtiga loogu talagalay inay ku soo ilaato doorashadu idaar usmaagne wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Muqdisho hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland